lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Al-Imra ee magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Cali. Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal iyo aqoonyahanno iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaranka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa soo dhaweyn loo sameynayay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska Professor Cabdullaahi Maxamed Aadan, qaybna ka ahaa macallimiintii wax ka dhigi jirtay ee jaamacaddii Umadda. Kulankan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Al-Imra ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada ee Daryeel, ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay raktarka guud ee jaamacadda Al-Imra International University Professor Cabdicasiis Kanuuni. Waxa uuna tilmaamay in mas-uuliyiinta jaamacadda Al-Imra ay ku faraxsan yihiin mid ka mid a macallimiintii jaamacadda Umadda oo dalka dib ugu soo laabtay in kulan soo dhaweyna loogu sameeyo xarunta jaamacadda Al-Imra. Maxamed Macalin Yacquub oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Daryeel, kulankana soo agaasimay, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Kulanka soo dhaweynta oo ay qayb ka ahaayeen cuqaal, waxgarad iyo dhaqaatiir ayaa waxaa madasha ka hadlay Nabadoon Cabdi Xuseen oo qayb ka ah salaadiinta Soomaaliyeed iyo Dr. Dhaqane oo isaguna qayb ka ah mas-uuliyiinta isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska Professor Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay inuu arko arday fara badan oo ka aflaxday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sharaf iyo cizo waxaa ii ah oo runtii karaamo ziyaada ii ah inaan galabta oo ay tahay 28-ka bisha July 2017 aan dhex taaganahay hoolka shirarka ama mataqaanaa hoolka loogu talagalay jaamacadda Al-Imra oo ay ku dhan yihiin mas-uuliyiin, aqoonyahanno iyo mataqaanaa dhalinyarooyin dheer garad kala duwan iyo mataqaanaa rag iyo dumar iyo culumaa oo diin iyo dhaqan intaba. Aan ka codsanayaa wasiirka anigana aan hortiina ka ballanqaada inta karaankayga ah meelaha aan gaarsiin karo jaamacaddan in lala shaqeeyo, la caawiyo, ay hesho waxyaabaha ay ku horumarin karto waxbarashada runtii. Sidoo kale madasha waxaa ka hadashay Dr. Sahra Cali Xuseen oo ah la taliyaha wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha sharciga. Marka aadan ugu hambalyeynayaa walaalkay Cabdicasiis, raktarka jaamacadda, iyo professorada la shaqeeya ama kala shaqeeyay jaamacaddan waqtiga gaaban inay maanta heerkan soo gaarto. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalluucu ayaa tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in aqoonyahanada ku nool dalka dibaddiisa ay ku soo dhiiradaan in dalkooda hooyo ay yimaadaan. Waxaa laga rabaa nin walba wax baranaya inuu habeenkii marka sariirta aad tagtid ugu yaraan saacad inaad wax akhrisid,
iskacada hoos iyo furmaysa intaas marka laga soo tago waxaan ku faraxsanahay inaan halka ku soo dhaweeyo ilaahi aadan cilmigu waa badda oo kale badda haddii lagu yidhaahdo biyo ka soo daldal intaad ka daldali kartid bad ma dhammayn kartaa ma dhammayn kartid waa inta aad ka soo qaaday ayay tabartaadu ku ekaanaysa laakiin baddu weli waa jiraysa weli ma dhammaanaysa waxaa jira aqoonta geedaha dhan haddii la gooyo adduunka wax saaran oo kulligood qalin laga dhigo xasanka ayaa somali news muqdisho.